waxaa jirtay qatar badan oo aan u bareereenay hoggaan iyo jirarkan arkisan waxa ku jiri jiray horjoogayaasha way dhib badan tahay way adag tahay adigoo qof wariye ah oo bartay nolol ka duwan tan hadda markaas ciidanka in difaaca qaranka loo raaco aad bay u adkeed laakiin waxay ahayd go'aan geesinimo leh oo aan gaarnay dhammaanteen wariyaasha warbaahinta ciidamada qalab sida degmada Baraabe ee markaasii saldhig u ahayd horjoogayaasha sarsare ee maleeshiyaadka Al-Shabaab iyadoo aynu ognahay in qaarkood halkan lagu laayay. Magacaygu waa Maxamed Muuse Maxamed, agaasimaha warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Haddii aan ka hadlo warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaa la aasaasay sanadkii 2014kii. Kowdii bishii Julaayo oo ahayd maalin qaran oo ah maalintii xorriyadda. Runaantii aasaaskii idaacadda kadib waxay la howlgashay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay qayb ka ahaayeen wariyaashii idaacadda ka howlgalayay howlgalladii dalka looga saarayay maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab, iyaga oo ummadda Soomaaliyeed u soo taminayay guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaarayeen howlgalladaasi nabadiidka Al-Shabaab looga saarayay dalka iyo khasaaraha kala duwan ee argagixisada gaaray. Waxay sidoo kale ka shaqeynaysay isku xirka shacabka iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Runaantii sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay adiga oo wariye ah inaad markaasi haddana aad qayb ka noqoto howlgallo ay ciidamo sameynayaan oo aan ognahay khatarta ka imaan karta, aan ognahay in ciidanka ay dagaal ku jiraan oo ay cadow la dagaalamayaan. Waa arrin markaasi aad uga duwan markii aad tahay wariye warbaahin gaar loo leeyahay u shaqeynaya. Runaantii annaga waxaan u bareernay inaan qarankeena u shaqeyno oo aan dalkeena daafacno, isla markaana aan dareeska la xirino ciidankeena qaranka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan qayb ka noqono howlgallada ay dalka kaga saarayaan nabadiidka, si aan ummadda Soomaaliyeed u tusino guulaha ciidanka ay gaarayaan iyo dagaalkan adag ee ay kula jiraan nabadiidka lagaga dulqaadayo dhibaatada iyo dhagarta ay shacabka Soomaaliyeed argagixisada ay u soo maleegayaan. Howlgalladaasi oo aan muddo ku dhowaad 8 sano aan qayb ka ahayn oo markaasi idaacaddu markaasi qaab idaacad ay u shaqeyn jirtay sanadkii 2017kii ayaan markaasi bilaawnay inaan qaab muuqaal ah aan u beddelno shaqadii aan haynay, si markaasi dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa jooga iyo kuwa gudaha jooga in markaasi qaab muuqaal ahaan aan ugu soo tabino. Waxaan bilaawnay inaan qayb ka noqono baraha bulshada, gaar ahaan Facebook-ga iyo Twitter-ka iyo YouTube-ka oo inta badan macluumaadka warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamkaba ay ku gudbiyaan. Kaamirooyin ayaan markaasi qaadanay, dareeskii aan gashanay, ciidankii aan qayb ka noqonay, annagoo markaasi sawireena ciidamada meel walba ay cagta dhigaan, qaabka ay u dagaalamayaan, iyo sidoo kale magaalooyinka markii ay tagaan sida ay dadka ula dhaqmayaan, iyo cadowga marka ciidanku ay howlgal ka sameynayaan sida u cararayaan. Annagoo cadeemacad soo bandhigeena meedadkooda, meelihii laga bixiyey, godadkii ay ku dhuuman jireen, iyo hubkii lagala wareegay, wax kastoo khasaaraha oo la gaarsiinayay cadowga. Taasi waxay keentay inaan markaasi quluubta shacabka Soomaaliyeed jecel wanaaga, jecel nabadgelyada, jecel dowladnimada, jecel ciidankooda inaan markaasi kasbanno. Markaasi waxaa bilowday in dad badan oo Soomaaliyeed oo gudaha dibadda joogaba ay markaasi noo soo hambalyeeyaan, isla markaana talooyin siiyaan. Waxaan sii kordhinay markaasi dadaalkeena ku aadanaa howlgalladii markaasi ciidanka aan qaybta ka ahayn. Runaantii taas waxay ahayd waxqabad muuqda iyo guul u soo hoyatay ciidanka qalabka sida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama markaasi aan tusinay
إن عيداً كانوا أي أود ليهين أو أي مركز طوعي وجوجان أي كوبا سنيان رنانتي ويدي بدنتهاي وأذكتهاي أديق وقف وريعة وبرتاي نلول كدوان تنهدى مركز عيداً كإن دفاع قرنك لورا أو أدبي وأكيد لكن وحي هدقو آن جيسين وماله وآن قارني دمانتين أني وكوه الليو أفكا دمان نورياشي وربانتي عيدا ماذا قلب سيدا قدها حرونتا دحي قبلة دالكبة جوغا هاتن عيدا كقاركود لصعد له القليو تاسيني وحا نقول يرقليي ملاحظين عيدا كقارهان تليها عيدا كحوق دالك سوماليات سريقو تودوا يوسف راقي ornaanti dhirigelin iyo garibstaag noo muujiyay waxyaabihii noo suurtagelinayay in markaas ciidanka aan raacno oo aan la howlgalno markaas inagu dhirigeliyo oo aan ka helnay taliskeena ciidanka xoogga dalka ornaanti waxa xusid mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa fikradii lagu aasaasay idaacada ciidamada qalabka sida in maanta markale uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda أهنا تليها إذا ماذا قلب كسيدة الصوماليات تاسي أو فرحات النوع مرك قاركيس وحاجرتي قطر بدن وأنو بريريني وحاجري إن الله هنا حريسته ولكن شهيد عبد الناصر عبد الله جعل سنة كلا بكون سجالي تبانكي أفري تبانكي أغسطس وكوشهي ذي دقمدة أو دقلة حلي قاسي أو أرجع حسد أسكت ديان إن يوير قصو قادان بلسي إذا كو ay ka guuleysteen oo qasaara badan argixisada ee la gaarsiiyay runaantii taasi si gaar ah ayaa aniga ii taabtay maadaama uu aha saaxiibkay gaarka ah marka laga soo tago shaqada haddana wuxuu aha qof jecel dalkiisina uu shaqeeyo oo maaragtay ciidannimada jecel mar walba ciidanka la howlgalayay haddana waxaan nasiib gelisay dhirigelin iyo geesinimo ay noqotay wasiilaba jibaarna hooshi maantane runaantii dadka Soomaaliyeed oo dhan way yaqaaniin idaacada ciidamada weyna ogihiin shaqada adag ay qabtaan meelahan xiriirka sida gmailadeena whatsappka iyo taleefanadaba idaacada dad badan soo waco kuwaasi oo nagu dhiirigelinaya shaqada wanaagsan ee aan qarankeena u hayno.